iyadoo lagu gudoojiro gudashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayay san Nasiib u helin Muslimiinta ku nool dalka Holland dukashada salaadaha cishaa inay ku dukadaan jameeco masaajida iyo salaadaha Taraawiixda taasoona ku soo beegmiso xilli dalka Holland oo ku jira bandow habeenkii una bilaabmayo sagaalka ama saddex saac habeenkii xilligaasoona Muslimiinta ay ku jiraan afurka bandoogan ayaana dowladda Holland ku soo rogtay muddo hore si loo xakameeyo faafidda cudurka dilaaga ee COVID-19 balse masaajidda dalka Holland ayaa hadda waxaa lagu tukadaa salaadaha doorka casirka iyo maqribka iyadoona la kala fogaanayo 1.5 qiyaastii in la eg sanadkan ayaa ka dugan sanadkii hore inkastoo sanadkii hore ay wada xirnaayeen dhammaanba masaajidda iyo goobaha ay shacabka isugu yimaadaan marka laga reebo goobo qaar ah hadda waxaa weli waxaa xiran goobaha laga dukaameysto elektroniga halka qaarkoodna ballamo internetka ah ka dalbanaysid Bashiir Jidaal Barrow Kalsan TV Holland